maalinta barito ah waxaa lagu dhawaaqi doonaa go'aanka dacwada badda iyadoo Soomaalida ku nool daafaha dunidu ay dhowrayaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda cadliga waxaana inta badan ay rajaynayaan in magaalada Heeg uu ka iman doono war togan alla idimkiye hadaba waxaan dib idii xusuusinaynaa sooyaalka heshiisyada la kala saxiixday ahdiyada caalamiga ah iyo qawaaniinta ay dhigtay qaramada midoobay ee ku saabsan xuduudaha badda cirka iyo dhulka Abriilkii 19-kii sanadkii 1963-kii Soomaaliya ayaa aqoonsatay maxkamadda cadliga adduunka ee ICJ halka Kenyana ay sidaas sameysay Abriilkii 19-kii sanadkii 1965-kii sanadkii 1988-kii waxaa la soo saaray sharciga badda ee Soomaaliya sanadkii 1988-kiina labada dal waa Kenya iyo Soomaaliya waxay saxiixeen heshiiska badda ee qaramada midoobay heshiiskan caalamiga ah ee badaha waxaa la sameeyay sanadkii 1982-kii April 7-deedii sanadkii 2009-kii dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa heshiis is-afgarad ah oo badda ku saabsan ku gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya is-afgaradkani ayaa waxaa saxiixan wasiirkii qorsheynta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya Moses Wetangulo ayaa waxaa lagu sheegay in labada dal ay ogolaadeen xadinta cabirka qolfoofta qaarada ee badweynta ka xiga fogaanta ka durugsan 200 mayl oo badeed oo u dhiganta 370 kilometir iyaga oo waliba u gudbinayaan guddiga xadeynta iyo in la calaamadeeyo si rasmi ah biyaha lagu murusan yahay ee badweynta ka xiga fogaan ka durugsan 200 mayl oo badeed oo u dhiganta 370 kilometir ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya iyadoo la raacayo sida ku qoran qawaaniinta caalamiga ah ee qaramada midoobay heshiiskaas oo hadda taariikhda galay waxaa qeyladaan ka keenay shacabka Soomaaliyeed oo badankood ku doodeen in badda Soomaaliyeed la iibsaday October 8-deedii sanadkii 2019-kii baarlamaanka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa fadhi ka yeeshay arrinta kiiska badda kulankani waxaa shir gudoominayay mudane Cabdiwali Sheikh Ibrahim Muude oo ahaa kusimaha afayeenka baarlamaanka Soomaaliya kulankani waxaa soo haadiray ilaa 335 mudane waxaana laga soo saaray ilaa 6 qodob xildhibaanada Soomaaliya waxa ay si buuxda u sheegeen in aan laga hadli karin xadeynta badda Soomaaliya qodobada ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kala ahaayeen kuu in lagu dhaqmo sharciga badda Soomaaliya ee soo baxay sanadkii 1988-kii in hay'adaha dastuuriga ah sida madaxtooyada baarlamaanka iyo xukuumadda aysan awood u lahayn in ay wax ka bedelaan ama dib u eegis ama wada xaajood ku saabsan xuduudaha badda hawada iyo dhulka Soomaaliya waxaa la laalay dhammaan heshiisyadii ama is-afgaradkii caalamiga ahaa ee lala galay hay'ado dowlada diris ah iyo ururo caalami ah iyo shakhsiyaad ee ku saabsan xadeynta badda wixii ka dambeeyay Janaayo 1-deedii sanadkii 1990-kii xadgudub kasta ama gabadfal kasta oo wax loogu dhimayo xuduudaha Soomaaliya bariga badda iyo hawada waxaa loo aqoonsaday duulaan bareer ah oo lagu soo qaaday madaxbannaanida iyo siyaasadda midnimada ummadda Soomaaliyeed xukuumad walba oo loo igmaday howsha dalka waxaa la faray in go'aankaasi gaarsiiyaan dhammaan dowladaha dariska la ah iyo hay'adaha caalamiga ah cid walba oo ku xadgudubta waxaa la sheegay in ay galayso khiyaamo qaran Agosto 8-deedii sanadkii 2014-kii dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhanaa dalka Kenya kuna saabsan muranka dhulka u gudbisay maxkamadda cadliga adduunka ee hoostagta qaramada midoobay October 8-deedii sanadkii 2015-kii xeeraryaha guud ee Kenya Githu Muku ayaa dood ka keenay dacwadda badda ee laga gudbiyay Kenya ninkan ayaa sheegay in dalkiisu uu xaq u leeyahay ka hor imaanshiyahooda ama is-hortaagooda in ay ka jawaabaan dacwadda xeer ilaaliyaha Kenya waxa uu ku taliyay in howsha wada hadal hoose lagu dhameeyo inta labada dal maxkamad isku jiidjiidi lahaayeen isagoo intaa raaciyay in Soomaalidu aanay iloobin in ciidamo nabad ilaalin ah oo Kenyan ah ay joogaan Soomaaliya iyo in qaxooti ka badan nus milyan oo Soomaali ah ay joogaan gudaha dalka Kenya
أكتوبر تبين كي دي سنة كي لبدو كن شن يطمن كي دكتور أحمد علي داهر أو حير إليه وجود أقران كصوماليات أها أي قري إن أوجرو عس كينيا أو شيء جاي إن قرال عد سرعة أو هرولعة أو دولة كينيا وجود بس محكمة عالمية جاه أي سي جي تعصي أو كؤادن وذا هذا الهوس إن لقول دميو مورن كبدات إكراد حياة صوماليا حير إليه صوماليا وحو الشيء إن كينيا يدوني سو إن يسرتا كصميسو دعوة بدة تحسين أي مرخاتي عد كتهاي سيدا أي أقوه والسنتهاي صليق الله أنت قانونات ضد كوة جهن شيغ شادة بدا صوماليا لحي لباتنكي مي سنة كي لبادوكن لحي يطمنكي محكمة دعاد لغا أدونك يا أي سي جي أي أسو سارتي والصحافيات أي كشيغ يسوين دعوة بدا يا صوماليا إيو كينيا أي ديغي سنة يسو سبتمبر لبادوكن لحي يطمنك سبتمبر سقال يطمنكي دي سنة كي لبادوكن لحي يطمنكي وحا هي كبلوذي ديغي سيغ دعوة بدا يا صوماليا إيو كينيا وحا هي لبو وريك أولا ديغي ستي لبادة دل December 18 ee sanadkii 2017 Kenya ayaa xareysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska Soomaaliya ee ugu gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ xilalihi guud ee Kenya ayaa sheegay in maxkamadda aanay xaq u lahayn dhageysiga waxa uu soo jeediyay in meel ka baxsan maxkamadda lagu dhameeyo halka Muqdisho ku adkaysatay in maxkamadda lagu dhameeyo kiiskan February 2 sanadkii 2018 maxkamadda cadaaladda ee qaramada midoobay ayaa go'aan ku gaartay inay dhageysan karto dacwada ku saabsan muranka badda ee u dhaxaya Soomaaliya iyo Kenya xaakimiintii maxkamadda ayaa u codeeyay kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta dooda Soomaaliya iyo diidmada Kenya February 7 sanadkii 2019 Soomaaliya ayaa waxa ay la dhan ku qabatay shir ay ku sheegtay inuu suuqeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya February 16 sanadkii 2019 Kenya waxa ay la soo noqotay safiirkeedii Soomaaliya waxayna ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya inuu dalkiisa ku laabto February 17-keedii 2019-kii danjiraha Soomaaliya ee ku sugnaa Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho June 25-keedii sanadkii 2019-kii war qoraal ah oo ka soo baxay ICJ ayaa lagu mudeeyay in 9ka ilaa 13ka bisha September ay dhageysan doonto dooda labada dhinac ee xuduudda badda laakiin arintaas Kenya ayaa ka daba timid oo codsatay in sanad dib loo dhigo laakiin maxkamadda waxa ay aqbashay in laba bil bilowgii September ee sanadkii 2019-kii Kenya waxa ay ICJ ka codsatay in dhageysiga dib loo dhigo muddo hal sano ah iyadoo sheegtay in qareenno la'aan ay hayso September 5-teedii sanadkii 2019-kii Danjira Cali Fiqi ayaa xaqiijiyay dhageysiga maxkamadda in dib loo dhigo laba bil isaga oo sheegay in dacwada dhageysigeeda ay bilaabo doonto November 4-teeda sanadkii 2019-kii isla markaana ay tahay waqti aad u yar October 16-keedii sanadkii 2019-kii ICJ ayaa markala mudeysay in dacwada ay dhageysan doonto 8 June ee 2020-ka April 4-keedii sanadkii 2020-ka maxkamadda cadliga ee ICJ ayaa qoraal ay soo gaarsiisay dawladda federaalka ah ku sheegtay in ay heshay codsi ka yimid dalka Kenya April 23-keedii 2020-ka oo ay ku dalbanaysay in dib loo dhigo dhageysiga dacwada xilli aan la cayimin sababo la xiriira COVID-19 May 19-keedii 2020-kii maxkamadda ayaa sheegtay inay dhageysatay soo jeedinta labada dhinac ee ku saabsan dib u dhigista dhageysiga dacwada badda iyadoo la tixgelinayo caabuqa coronavirus taasina ay keentay in dhageysiga laga dhigo March 15-keedii 2020-kii ugu dambeyntii maalinta barito ah oo ku beegan 12-ka Oktoobar waxaa soo bixi doona go'aankii la wada sugayay haddaba daawade maxay kula tahay inay soo bixi doonaan ma kula tahay in Soomaaliya ay halkaas ka soo hoydoonto guul taariikhi ah faallada hoose inooga reeb aragtidaada adiga oo mahadsan.